taariikhdu waa 9 May 2026 barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo sheegay in caawa uu ka sugayo Iran inay si rasmi ah uga soo jawaabto hindisaha nabadda warbaahinta Mareykanka oo bilaabay in ay ka hadlaan toddobaadka nagu soo aadan in ay mar kale dib u bilaaban doonaan wada hadallada dhexmari doona Mareykanka iyo Iran wararkii ugu dambeeyay Hormuz marinbiyoodka isna waan idin haynaa Israa'iil oo la sheegay 80 weerar in ka badan inay qaaday 24 saac ee la soo dhaafay iyadoo weerarka ku qaaday koonfurta Lebanon xaaladda koonfurta Lebanon oo cabsi fara badan ay ka jirto iyana barnaamijka idinku haya madaxweynaha waddanka Faransiiska oo socdaal rasmi ah ku mari doona qaar ka mid ah dalalka Afrika warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo sabtiya ku soo qaadanayna inta aan ku jirno wixii warar kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kastood nagala socotaan waa sabti taariikhduna waa 9 May wararkii ugu waaweynaa xaaladda gobolka bariga dhexe ayaynu barnaamijkan ku soo qaadanaynaa waxaanu marka hore ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay mar uu u waramayay qaar ka mid ah warbaahinta dalkiisa in ay caawa ka sugayaan Iran hindisaha nabadda inay markaa ogolaanshiyo ka keento oo wada hadalkii dib la isugu soo laabto waxyaabaha marka cajiibka ah ee maalmihii u dambeeyay warbaahinta haystay waxaa ka mid ah Mareykanka oo ku baryootamaya war ogolaada nabadda Iranay hindisaha nabadda aan ogolaada wada hadalka isugu nimaado Iran waxay leedahay u fiirsada Iran waxay leedahay tartiib waxba iswareerin daraasada ku ayna waa qiimeynayna laakiin hadaa degdegsan tahay macalinka weyn waxa rab samay Trump marka waa laga dabageeyay waa la tijaabiyay oo inuu dagaalku ka sii cararayo Iraniintu marka waa tartiibtooda waqti iyo wax wareer dhan ma haysto waqti ay idin qabtay marka hore ku soo galay sheekada ina inta Soomaaliyeed kaga soo jawaabtaan 3 bari 4 bari way fiiriyeen gabgable waxay dhaheen waqtiga rabnaan ogolaanayna maada shaqo nugule oday marka waa wareersay oday meel laga jiro ma yaqaano haddaba wararkii ugu dambeeyay telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay Trump waxa uu sheegay in ay ka sugayaan Iran dhankeeda caawa inay ka sugayaan inay soo jawaabto isagoo u waramayay shabakada la yiraahdo CNN ee laga leeyahay waddanka Mareykanka Trump wuxuu sheegay in maamulkiisu ay sugayaan caawa Iran inay soo jawaabto oo ay aqbasho hindisaha wada hadalka ojeeda shalay waxaan soo qaadanay wasiirkiisa arrimaha dibadda caawa sugayna kana sugayna Iran ma bahadlaysaba waxaas wali daraasada ku haynaa wax oo dad xataa waaweyn kama hadlayaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwaas waxay leeyihiin hindisihii daraasada ku haynaa markii xogaa la isku afkarto ilaa markii dambe Mareykanka ay wareereen ay yiraahdeen wararta yaa xukuma kulaha Iran yaa xukuma baxay marka sheekadaas halkaas ee bare war isna goordhow ay warbaahinta Mareykanka qoreen oo Al Jazeera lagu daabacay waxa uu leeyahay wargeysyada Mareykanka qaar ka mid ah waxay leeyihiin waxaanu filaynaa in uu dib u bilaaban doono wada hadalka Mareykanka iyo Iran isbuuca nagu soo aadan haddaba waxaa la sheegayaa isbuuca nagu soo aadan bilowgiisa in wada hadalladu ay dib u bilaaban doonaan ayna ka dhici doonaan caasimadda dalka Pakistan ee Islamabad haddaba Iran ayaa waxaa la sheegay markii ugu horeysay inay markaa ka soo jawaabi doonto hindisaha oo markaa laga wada hadli doono arinta barnaamijkeeda nuclearka way marka warbaahinta marka Mareykanka waxay leeyihiin
bilowga toddobaadka iyo toddobaadka sidoodaba nimankan gaalada wuxuu u bilowdaa isniinta sabtida maanta iyo axadda maanta iyo macnaha toddobaadkii hore xisaabsan toddobaadkooda marka isniintu bilaabanaya marka bilowga toddobaadka soo socda markay leeyihiin waa isniinta iyo talaadada iyo meelahaas inuu bilaabanayo laakiin waxaasoo dhan waxaa ka hadlaya waa madaxdii maraykanka waa warbaahintii maraykanka laakiin iiraan waxaasaa waqtigaasaa bilaabanayo waqtigaan ma bilaabanayo iyo maba ku jiraanba xisaabtaas maba u qornaayo warkaas kuma jiraan waaya dhanka kale marinbiyoodka Hormuz xaaladiisu waa sidee marka maanta shalay wixii dhacay waa ogeyn habeen hore wixii dhacay waa ogeyn laakiin maanta waa sidee xaaladdu waa degan tahay wareer dhan ma jiro nimankii Iiraaniyiinta ku feesteynaya meel walba maraakiibtii sidii meesha ugu xaniban yihiin midkii ay iyagu fahmaan kaliya gudbinayaan maraykan qorshe kasta waa la yimid waa u shaqayn waay Trump handadaad kasta wuu keenay adiga jeebka ku ridaalin handadaadaada qaado adig waxaan naga cunaysa balaadeer meesha marka hadda marka waxa leeyahay xaaladdu way degan tahay laakiin waxay murugo iyo dhibaato haysataa dawladihii khaliijka qadar iyo waxay leeyihiin waxa kan in xal loo helo waay sababtoo ah gaaskii iyo wixii meesha mari lahaa iyo meesha albaabkii loo fadhiyaa mushkilada meesha ka taagan nimanka imaaraatiyiintaana waxay rabaan way sameeyeen Masar keensadeen wata xalay ka hadlayna ciidamo masaariha alla keenay diyaarada wata wax kasta wata kaalayna difaaca Masar difaaci karta ibaaraki imaaraat marka sheekadaas marka iyaduna halkaas ay maraysaa hadaba marka wixii akhbaarada oo marka sheekadan ku saabsan Hormuz iyo wada hadalladan wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan u gudbi doonaa markan waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Faransiiska ayaa maanta wuxuu kormeer shaqo ku tagayaa safar saddex wadan oo Afrikaan maanta wuxuu booqanayaa Masar kadib wuxuu u gudbayaa Kenya kadibna Ethiopia marka waa markii ugu horeysay 2017 markii ninkan uu xilka yimid uu isku abaabulo shir Afrikaanku ay ka qayb galayaan iyo waxaas iyo marka safaradaas ayuu isaguna mari doonaa hadaba Al Jazeera ayaa ka qortay warbixin hadaba telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron ayaa waxay booqasho uga bilaabanaysa Afrika isagoo isku soo mari doona dalalka Masar iyo Kenya iyo Ethiopia ayuu isku soo mari doona marka dalalkaas ayuu tagi doona cilaaqadooda iyo xiriirkooda iyo markan waa la sii kala socdaa Yurub iyo Mareykan iyo waa sii kala guranayaan marka hadda marka rajo waxa laga qabaa Yurubtii inay Afrika marka ku soo xirtaan marka hadda wuxuu leeyahay Masar soo maraya meelo badan iyo jaamacado oo Faransiisku leeyahay iyo meelaha soo kormeeraya kadib Kenya oo imaanaya madaxda Kenya is arkayaan madaxda Afrikaanka qaarkood meesha isku arki doonaan kadibna wuxuu soo gudbi doonaa Ethiopia kadibna markaas safarkiisa halkaas ayuu ku soo gabagabayn doonaa leeyahay marka iyaduna marka waa hawl kale marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin culayska Mareykanka markii uu meesha ka baxay nimankii Yurubiyanka ahaa waxay markan saaxiib ka dhiganayaan Afrikaanka marka uu soo socdaan Faransiisku markaas oo kaabo u yahay European Union hadda maqasho waa Faransiis iyo Jarmal kaabaka marka ayaga marka jihaynayeen wararka kale ee cusub waxa kamid ah Israa'iil way si waali ah ay weeraro soo qaadalay 24 saac la soo dhaafay weeraro waxay qaaday aan la ogeyn waxa ay ujeedadeedu ahayd waxa bam ay ku riday koonfurta Lebanon waa la yaab markii weeraradu hadana dhamaadeen meeshii ka miisayaan nimanka Hezbollah daroonka socda gantaalka wiifaya ruuxan intee galeen intee ku jiraan adiga sheeg hadaba markaan idintu soo wararkii ugu dambeeyay Al Jazeera qortay
الجزيرة waxay leedahay 85 weerar oo dhinaca cirka ah ayay 24 saac qaaday Israa'iil iyadoo la beegsatay sida ay tiri goobaha ay joogaan Xisbullah haddaba 85 weerar ee la qaaday 24 saac ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay sheegtay Israa'iil inay ahaayeen makhaasino hubka lagu kaydiyo meelo gantaalaha laga soo rido iyo guryo iyagu si gaar ah ay u isticmaalayeen ciidamada Xisbullah waxay soo kale sheegeen inay duqeeyeen goobo godad ah oo dhulka hoostiisa ah oo ay sheegeen in loo isticmaalayay inay hubka ku kaydsadaan nimanka la yiraahdo Xisbullah waxyaabaha marka la yaab kale wariyaasha ay ka soo warinayaan Lubnaan waxay leeyihiin intaasoo weerar iyo intaasoo bam ah markii ay ku garaaceen oo ay yiraahdeen waa nasanaysaan ayaa haddana lagu soo bilaabay nimankii Xisbullah haddana jugtay ku hayaan marka halkaas isaguna dhibaato ka taaganaa leeyahay wararkaas ayaa soo kordhay haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa akhbaaraadka iyo wararkii soo dhacay intaanu barnaamijka kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo nagala socotaan ku soo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta sabdiga qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu marayna haddaba qaybtan ugu dambaysa alaaba waxaanu ku soo qaadanaa wixii akhbaarada ee soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay haddaba waxaa soo dhacay war muhiima oo la leeyahay Bahrain waxay qabatay 41 qof oo dadka shacabka reer Bahrain ah 41 ay qabteen marka waxay ku eedeynayaan inay la shaqeynayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iran Bahrain marka mushkilada ka taagan horena waa idinku sheegay nimanka xukunka haysta Bahrain oo boqortooyada ah waa sunniyiin laakiin shacabka boqolkiiba 70 dad gaaraya waxa lagu leeyahay waa shiico hadda ka hor xataa inta ku kaceen shiicada oo Iran ay taageertay iyadoo lala wareegi rabo boqortooyada ayaa Sacuudiga iyo ciidankeeyeen meesha sidaas lagu badbaadiyay marka hadda shacabka Bahrain waxay taageersan yihiin Iran dawladda iyo boqortooyaduna way ka soo horjeedaa Iran marka hadda 41 qof ayaa la qabtay mana ahan markii ugu horeysay xataa dagaalku markuu socday Iran iyo Mareykanka intaasoo boqolaal qof la xirxiray oo lagu eedeynayo dhamaantood waxa lagu eedeynayaa Iran inay la shaqeynayeen marka hadda marka saakay waxa la leeyahay 41 qof ayaa la qabtay waxayna sheegeen hay'adaha ammaanka ee dalka Bahrain inay dadka loo haysto inay yihiin dad la shaqeynayay oo u basaasay warbixintana u dirayay ciidanka ilaalada kacaanka Iran marka wararkaas ayaa soo kordhay haddii alla idmo wixii kale warar ee soo dhaca barnaamijyadeeda dambe ayaan idinku la socodsiin doonaa barnaamijkaygii ugu horeeyay maanta waa maalinimo sabti asxaabay waa naga intaa like gareey oo share gareey barnaamijka hadda cusubtaan subscribe-ka ka iloob YouTube-ka Facebook-na follow gareey inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan